waxa munaasabad heerkeedu sareeyay aadna loo soo diyaariyay lagu qabtay magaalada muqdisho gaar ahaan beerta banaadir munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa soo gabagabeynta iyo gudoonsiinta awalmarinada ardayda kaalmaha hore ka galay tartan noocisa kii ugu horeeyay uguna weynaa ee lagu tartamay xadiista iyo sirada nabiga sallallahu alayhi wasallam kaasoo ay soo agaasintay qabatayna muassada alhadiq waxaana tartanka soo maray wareegyo kala duwan ugu dambeyn 10 arday ayaa guuleystayaasha noqday 5 ka mid ah xadiista ayay ku guuleysteen halka 5 kalena ay sirada nabiga ku guuleysteen tartanka ayaa ahaa mid laba qaybo lagu tartamayay qaybta xadiista iyo qaybta sirada ilaa 300 oo arday oo kala socday goobaha waxbarashada kala duwan sida madaarista macaahida jaamacadaha iskuulada iyo goobaha kale ee cilmiga diiniga lagu barto ayaa tartankan ka soo qayb galay munaasabadan oo ahayd mid aad heerkeedu u sareeyay ayaa waxa soo ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed marti sharaf kala duwan waalidiin iyo arday ugu horeen waxa munaasabada furay sharaxaad kooban ka bixiyay muassada Al-Hadiq oo tartanka soo agaasintay Ustaad Cabdiraxiin Xasan Axmed oo ah gudoomiyaha muassada Al-Hadiq maanta waxa u fadhinaa xafladii lagu dhiirigelin lahaa lagu abaalmarin lahaa dadkii kaalmaha hore ka galay tartanka oo kii ugu horeeyna ah ay ka qabsoomay magaalada Muqdisho alxamdulillaah tartankaasi waxaa isku xilqaantay oo soo abaabushay muassasatu Al-Hadiq lisunnati nabawiya oo sida magaceedu ku cad yahayba hawsheedu idil iyo shaqadeedu idilba ay tahay u adeegida sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo wax walba marka hareereynaya oo siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la bartana ay kow ka tahay muassadu waxay hadafka ugu weyn ee ka dhigatay in ay kor u qaado ay nooleyso nashaadka sunnada nabiga sallallahu calayhi wasalam xifdigeeda hadduu ahaan lahaa iyo fahamkeeda intaba in ay ka qabato wax walba oo markaasi kor loogu qaadi karo dadka iyo bulshaduna lagu soo jeedin karo الحمد لله مؤسسو سنتكي لباد اي هاد شقينيسا اعمال نوي قبتي اعمال بدن و ودمنتهي مسابقه حدا اين افرن حفلديدنا اي ايدنا كتهي اعماش او مهمسن اي قبنيسو مؤسسه سدو كلي وحا مناسبه كا هادلي فافاهين غوندا كبخيه ترتنكن اي هيرر كو سو مري غدوميه ترتنكا استاذ عبد الله الكندري مؤسسه الحاديق ومؤسسه تاغن inay u istaagto sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam ee lagu bogoodiyo lagu dhiirigeliyo dhalinyarta iyo qulaabul cilmiga dhamaan inay xifdiyaan abaalmarin iyo jawaais khaasna u sameeyaysa si loogu tartamo wixii ugu fiican lagu tartamayo weeye sunnadan waxaan ognahay inay tahay mataanihii quraanka waal waxyi saani inay tahay waa ognahay saa daraadeed waxaan u baahanahay bulshada soomaaliyeed dhamaan inay ku baraarugto sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam xifdinteedii iyo cinaayadeedii musabaqatu al-hadiq sanadkan waxaa isdiiwaan geliyay oo ka qayb qaatay arday gaaraysa 300 oo arday waxaa u soo gudubtay at-tasfiyat al-awwaliyah 460 arday oo siirada iyo xadiiska matalayay u dambeeyay at-tasfiyat an-nihaayiyah waxaa u soo baxday 4 arday 4 arday waxaa ka guuleysan doonta maanta oo ka socota farac xadiiska 20na iyo faraca oo siirada 20na waxa la abaalmarin doonaa maanta insha Allah saddexda ugu horeysay labada qaybo kamid ah laakiin manasada waxaa loogu yeeri doonaa 10kii arday labada qayb qaybta siirada 10 arday ah iyo qaybta xadiiska 10 arday ah sidoo kale qaar ka mid ah masaaxiixda kasoo qayb gashay ayaa munaasabada ka hadlay waxa ay bogaadin u direen tartankan sidoo kale waxa ay mahad celin u jeediyeen muassada Al-Hadiq oo tartanka soo qabatay xiyaabaha la soo bandhigay oo muassasadu ay ku haminaysa inay fuliso halkan aan ku arkay wixii ugu qoon badnaa cilmiga xadiidka markii la baranayo meelihi muhiimka ahaa buu ahaa ilaahay waxaan uga baryayna horto inuu ilaahay arinta uu ku guuleeyo laakiin sunnada nabiga sallallahu alayhi wa sallama markii aad ku dhax jirtid nabi maxamed ba sallallahu alayhi wa sallama si toos aad uga tarjumaysa wakiil baad ka tahay asagaad matilaysa arin fudud ma aha sida daraadeed wa tatbiiq amaliga aha waxa aan baranayno aan ku amal fareyno waa inay dhaqankeena ka muuqataa mid kale waa in sunnadii xifdinteeda iyada la xifdinaya waa inay la jirtaa ma aragti macnaheedii oo la baranayo oo iyadana waa inay la jirtaa weeyo marka markii la barto kitaabkii la barto tafsiirkii sunnadii la barto macnaheeda la barto
الحمد لله ودنك خير بدن باوسو كرليا أرتجو ما كوسويا حديث تنتصف عن الحفظيو متون تنتصف عن الحفظيو فجارياش الله كانوا وحلقي يا بقى إنه علم جيب برتاهي أي أنت كورستارت ونوعا ما غروره أو قالوا أرتجيو حديث النبي وحفظيه عليه الصلاة والسلام الشيخ اللي ليه وحكبر أنا وحلقي يا بقى إنه حديث 40 كحفظانين أصوت قاله أسوونا صحيحين كي يغير كود الحفظيه مركي إنه سيره هذا حديث كان شيخ أنا حديث كبح حفظانين وهذا حديث شيء قلته وقف هي أما أو كما قال عليه الصلاة والسلام كليلة إن هذا حكبرته محاكو كينا يا ذا وكم مستوى سر رأينه وسير هذا أرين تاسنا الشيطان كم وسير هو شيء كيني ولا ليا المرك أحاديث تاد حفظين هلقو عمل فلو هلقو نقمو هذه معنوه ذي أد ننجرنين هذا برته أو أنت حديث ود حفظي برا معاني ذو ذا مرك أد معنوه ذا برتنا واحد كر هذا نبي عليه الصلاة والسلام إنتانو حديث بوشاقي واد قبطي معنوه دينا واد برطي أليق أحاديث تاني محيك هادوريا ما واحد عقيدين يسي كفرين ما واحد لقاه ربائنا كفو قاتا أي كوشاقي كو عدايين ما عمل لصمين أيو ألا كودوي كوشاقي ما إله سبحانه وتعالى تلماميه سي مقعيدي سي معاني ذو ديباد انتفه انتياد سيقوني إلهي أبارتي وجعلان إلهي سبحانه وتعالى يعبسي الله بيكو بيرين وإنا سيدا أفكرنا هنقو دنبين وحا مناسبة الشهدويني أول من الوقود ونسيي أرضي ذكا المهورك قلي ترتن كان سعيدة يحيى إسماعيل أي نقطي أرضي ذكا لنتكو واتكا شي ترتن كان قارعان قيبت حديثك waxay ku guuleystay awal maran lacageed oo dhan $500 ee shaada sharaf alhamdulillah oo ku faraxsanahay maanta ku shaqaaray waxaanu madicilnay walidinteeda iyo macallimiinteeda sharafta leh sidoo kale Hussein Isman Mahmud ayaa asna ku guuleystay lacag dhan $300 qaybta sirada nabiga sallallahu alayhi wasallam wallahi waxay dhigantahay sheek kaalinta ku wada galay guul weyn oo soo hooyay oo ka dambeeyo bacad ka dhigto mustajul iiman معلمين تي والدين تي الشيخ ياشي هيك أمي عندنا ناصر عبد القادر صالح شبل تي في مقديشو شركة بيكو وشركة أجو وين بعيسى أذيك كورنتا الصومالية بيكو وحاي كورنتا سيسا كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هير شبل لي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيك كورنتا أرنميستيرن لما تضبي تبنك الدقمة قبل كبنادر يجوبها أجو وين مجال هذا مقديشو سيدة إيربورك هذا عده dekedda muqdisho ee dhamaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah